guddiga joogtada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan xog wareysi la yeeshay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliland Professor Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Yuusuf Jibriil. Kulankan oo in muddo qaatay markuu soo dhammaaday waxa warbaahinta si wada jira ula hadlay Xildhibaan Bashiir Tukaale oo ka tirsan guddigaasi iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Professor Cabdiweli Sheekh Cabdillaahi Yuusuf Jibriil oo ka warbixiyey waxa ay ka wada hadleen. Waxa aanu hadda guddi joogta ahaan u yeernay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada maadaama golaha wakiiladu uu fasax yahay. Guddida joogtaduna ay tahay wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxu ku maqan yahay. Marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah, dee mas-uul kasta oo guddidu u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaarsiinta iyo halka ay hawsha u marayso. Waxaan umaleynayaa saxaafaddu maanta intii hore way ka badan tahay, kolley war bay hayaan, waayahay wasiirkan kusoo dhaweynayaa. Waxa maanta aan la kulannay aniga iyo koox ka socota wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada oo naga dhageystay warbixin ku saabsan qabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay inoo qabsoomay labadii sana iyo labadii bilood ee barki aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaarsiinta, dhinaca tiknoolojiga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Runtii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aanu u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonaysay inay ku horumariso tiknoolojiga isgaarsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Soomaaliland ka dhigno dhaqaale ku tiirsan tiknoloji, waxa la yidhaahdaa digital economy, ama si guudba waxa la yidhaahdaa digital transformation, oo nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan is fahnay, waana hayaan warbixinadayadii, waxaana aad ugu rajayn weynahay annagoo ugu mahadcelinaynaa inay noo yeedheen, naga dhageysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matalaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aad muhiim ah, oo wasaarad door weyn haysa. Horena aan uga hadalnay kolley program gaar aan ka qabannay, taawarada waxaan u sameynay hage iyo habraac lagu maamulo taawar cusub oo kasta imika ay sameynayaan shirkadu, waxay raaceen habraaca kuwii horena aan usoo socona. Marka anagoo eegaynaa maaragtay in adeegii bulshada dadka la gaarsiiyo, isla markaana la yareeyo khataraha ka iman kara, hagahaas aan u sameynay, kaasaan ay shirkadu ku khasbay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 million ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like gare. Sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahab Shiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahab Shiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.